كوا ربان إن مارت كوا جنب دان إيرادان معارض نمكر هاديان ماذا حيني دقال أن دلا قلته عشان أيوة قلي عدة ولا تشايا واحد لبن مال سكتها كان أما مدهم قول الهادسة أما مد ربنا وسياسة كل هذه مال ولا قلته عشان هيا وامية عدة هروس عنيسة ولا تشايا هرينو صعدان نكل لي راه لما دالي ها أركو ماذا حتوي إذا ماشي لقى سو قلا يقابل رضا يقف ها أركو جد كسيد ككل ماذا حتوي دوش كم رقابل رضا يقف تيجي يسيده أصقى يوئجيه ما دالي يوئجيه وأنا أشاهد أن أنا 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 ساحدة سياسة الصومالية أيا سبانيسا جلبوينتا سياسة إما كحرالكا هينا وحي بلابين إنا إيسان وحبا إسكور ريبان مركا إي فريمها إسكو مرسين أيان ورباهينتا يقود بجيدينتا قوحا حلقان كدحتاغان حبناها كوضا ترسان دولد فدرالكا إي صوماليا أيا سيوحو غيستي مركي كو إلاباتنكا بيشان مالين كهور قدوميها قبل كبنادر أهنا دوغا مقالدا مقدشو يوسف حسين جمعال مدالي si aan kale lehad lehen oo hadalo kulul ugu garbaashay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaasi oo uu ku eedeeyay la shaqeynta ururka al-shabaab iyo qaar kood inay yihiin kuwa dhuni raaca sababtay u eedeenayaan madaxweynihii ay soo doorteen 2 sano ka hor intaasii oo qura inay tahay bal dib shabeelle hadin xusuusiso hadaladii kulula ee gudoomiye madale isagoo faraya sidoo kale xilbanaanada codka shacabka ku yimid qaabka looga baahan yahay in ay u hadlaan waxaan la yaab leh idin la sirkeeda in dad dhan ee masuuliyiin ah xilbanaan qaran ah maanta markay dhilaayeen dhiri gelinayaan ciidamadooda ay dhiri gelinayaan haweenka ay dhiri gelinayaan cid kasta isgarab taagan inay maanta yiraahdaan intay makarofan qaataan dadkana soo istaagaan ay yiraahdaan ciidamadii waajabeen ciidankayna waa la dilay ciidanka waa la yeelay saasaa dhacday shabaabku yaa guuleys inay maanta yiraahdaan iyaduna waa nasiib darro شبابكم ميت كقرية ستو حاجة جرة كليا ماهن شعبكم نوى أوجي هاي شبابك يا شباب وإيك هرال لو قاعد لي ميت كجيبك كوتا كلينا يا يا ميت ككت كوتا كلينا يا أفكيسة إذا ماذا ينوى قوليستين وأنا قوليسني يا ما تجيبين من أجيب دونان ما تجيبين من أجيب دونان هدي إلى هذا أننا قلنا وقرب تاجنا هدي إلى هذا تاسنا واحد دليله كوا ربان إن مارت كوا جنب دان إيرادان معارض نمكر هاديان ماذا حيني دقال أن دلا قلته عشان أيوة قلي عدة ولا تشايا واحد لبن مال سكتها كان أما مدهم قول الهادسة أما مد ربنا وسياسة كل هذه مال ولا قلته عشان هيا وامية عدة هروس عنيسة ولا تشايا هرينو صعدان دقال كنا وين قلين بل سنبضنا يا شباب رمان كفدرال كأي صوماليا أو أدب موضوع إن أي دارريين كلن كي مضنا يا شباب رمان كأي مالين تشلي ayaa iyaguna jawaab kale oo aanu ka shariyeen marka la eego hadalladii uu jeediyay gudoomiye madale ka soo diray xarunta ay ku shiraan ee golaha shacabka waa kuwan qaar ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gudoomiye madale xitaa ku mathaalaya wadooyinka qaar ee dacda naqday ee magaalada Muqdisho iyo isagu in ay meelaha qaar iska shabahan madale gudiga arrimaha gudaha iyo wasaaradii waa u yareeyna waana weydinayna sababta xilbanaanada isugu xad gudbi halkaas oo intuu soo joogsaday oo dad yar oo milaamilay soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nacnacnacnacnacay xilbanaanada yiraahdeen lacagay rabaan maxay rabaan xilbanaan wuxuu sheegayaa adeero ninkii la yiraahdo madale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galay qaab darada ay qabto ha arko jidka siidka kale ee madaxtooyada dusha ka mar qaab darada ay qabtay iyo sida asagay u eegihiin madale ay u eegihiin markaas wuxuu rabaa xilbanaan la soo doortay xilbanaan la soo doortay inuu wax ka sheego harto maalno intii uu banaanka shir jaraa'id ku qabtay dastuurka waaga laga doodayay lagalama hadlin hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayay war asaga shaqada loo diraayo airport yaa laga leeyahay roobka yarka xagaayaha hadduu lambar 4 booyada la keenay lama gali karo jidki kala jaaga nimana laaluus loo sii jidki dhexdiisi
godada ka qodayaan waa dhisaayaan loo mar karo kii kala qabuura lagu qodayaa ambalaasi iyo taksi oo weyn oo karoodii dadka ku dhintay alay mar karin waa wax u sheegaya mar ceebtiisa ma bisogey hoos inuu soo fiiriyo horta markuu qof caayay waxa allah kaba tala kubi kaba dhiga kaba laga tala kubiisa la fiiriyaa qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl xildhibaan caayso war xildhibaankaa shaqadiisa wuxuu yahay walaa qaldan iyo walaa saxan shabeelle dhinaca kale waxay ogaatay dagaalka siyaasadeed ee imanka afka ku kooban una dhaxeeya duqa magaalada muqdisho ee loo badinayo in uu u janjeero villa soomaaliya marka la eego habka weyn uu kaga difaacay dhowaan eedeymaha ka yimid baarlamaanka soomaaliya iyo xildhibaanada xilligan iyaguna guddoomiyaha gobolka banaadir dhankooda ugu falceliya ama u jawaab celiyey inay taasi dheer tahay kulamo gaargaar oo ka soconaya hoteelada qaar ee magaalada muqdisho habeenkii xalay ahaa qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa mid ka mid ah hoteelada arrimaha siyaasadda soomaaliya lagu jaangooyo ku yeeshay kulan ay ku soo hadal qaadeen dhinacyada hoos yimaada fulinta oo markaasi mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya dhaliilaha iyo eedeenta kulan u jeediyey dhinaca kalena xildhibaanadu sheegeen in si toos ah loogu gafay xildhibaanku waa mid ku yimid marka la eego doorasho dadweyne inkastoo ay tahay mid dadban haddana howlaha u yaala waxaa ka mid ah sameynta sharciyada iyo wax ka beddelka iyo sidoo kale matalaadda bulshada iyo la xisaabtanka xukuumadda su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah mar haddii baarlamaanka soomaaliya waajibaadkaasi ay saaran yihiin ma iyaga ayaa mudan in lala xisaabtama ama iyaga ayaa xaq u leh in ay gutaan waajibkooda dastuuriga internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah